wax dhibaato imika ka ogoon oo ka jiro nabadgelyo darro oo la sheegi karaa gobolka kama jiraan way jiraan tabashooyin yaryaroo ay dadka qaardeed naga sheegaan oo anba ciddii wax naga dishayna looma soo qabanayo waxaasuna waa iska sunna cabashadu laakiin anagu waa inta taagaya waanu dadaalaynaa inaha inaanu dhammaystirno jecellay beelo walaalaa oo deegaanka ku dagaalama waxaa la leeyahay hadda ciidan ka mida beelahaas oo la leeyahay way goosteen dhinaca Puntland bal arrimaha ka waran horta ciidan badan oo urursan oo meel joogay ma jirin waxaa jiray ciidan yaroo meel leeyahay garab cad deganaan jiray oo la oran jiray waxa lahaa buur madow ciidankaas markii aanu garab cad anageegan baaba la soo ciidanka tagay waxba ugu maanaan tagin iminkaas waxa la sheegayaa dhowr baabuur oo la leeyay ninkaas lahaado xagga iyo Puntland bay u kaceen manay tagin Puntland meel isla gobolka Sanaagaho xeengol ka sokaysa ayaa inta noogaan degan yihiin wax laakiin kale ciidan oo meel ku urursano jiraa ma jiraan kaana insha Allah waa la qaramayn doonaa tii saan ku tala jiro fiican markii hore ma boqor Cismaan oo Maxamuud Buuru Madow ayaa ciidan ka lahaa sidaas miyaa oo gaadiidka iyo hawlaha ba fakareen gaadiidka isaga lahaa baa la leeyahay annagu wali de shaahidu bixayni ma orano ciidankaas meel ay ku urursanayeen tagna ma arag laakiin halka waa lagu sheegi jiray markaan tagnayna ugu maanaan tagin way ka bixeen baana leeyahay imikana halkaas lagu sheegayaa marka wixii jiraaba daca ka hor iman doona insha Allah